بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا ملك الدنيا دعالة لك جبتان ومرك لا يبرنامج شدينا تكلو سعوتين ايرو تي في وبرنامج كيني لما قابل حي سوجري يسويال وان انت بدن كفا قنو ارمى هوري ودعا يكوة تاغن يو كوة سادا شودا انت بدن لو يعني لفيل ايو برنامج كان سوجري يسويال وحا انت بدن فلانقيا مدن سمرو روبلا حسن او اه فاقدها أما فلانقياها برنامج اللو يغانو أغر الزمان أما قناندك دوني دا وقيبتي أفراد أيان جعل هاي إنان إميكا مرة إنو برنامج كان وبرنامج رونتي آنو دوني إنو بلشوزة الصومالية إيو أمد إسلام كبا إني واحد بدان كفهمان نولوشوذ إيوائيها كو حيران يوحي صومالي مدونة سمرون سودوين كدب وحان ربا إنان حالكي كسي عم بقادنو برنامج كو حيو نوچوغي ووبين آدم إيا عاو أو لغسودة دعي جنادة أو ليري دقات لولكا iyey iblis oo asagana sidoo kale laga soo daba tuuray halka ayay noo joogtay qaybtii hore ku soo dhawow mudan samron aadadu ma santahay een faisal iyo baxda ay la tv dhamaantiin ee dhamaan audioska een channelka ku xiran aad baan salaam u salaamaya een meel fiican bay noo maraysay runtii een waxaan soo dirisnay oo ka soo sheekeynay prosesskii nabi aadan calayhi salaatu wasalaam iyo xaawo xaaskiisii innagana hooyadeen iyo ibliis looga soo dejiyey ma garanaysaayey samada waana ka soo sheekeynay runtii qaabkii abuuritaanku u dhacay qaabkii ma garanaysaayey nacladii ibliis ku dhacday ay u dhacday tartiibtii ay u dhacday shirarkii ka dhacay samada wixii oo dhan waa ka soo sheekeynay way marka hadda dhulkii baa loo soo degay barnaamijka halkaasaan ka sii wadayna way waxaan yar taabanay ahayd in badan aan ka hadalnay jinkii waxaan yar taabanay in ma garanaysaayey scientist soomaaliya oo magangelyo laga siiyey ma garanaysaayey pakistan ninkii loran jiray ma garanaysaayey eightiyadii ilaa seventiga dabayaaqadiisa haysan jiray siya ul xaq loran jiray jarnaalkii ayaa nabadgelyo ka siiyey waxaa la oran jiray Mabutu Bino Kambata halkaasu iskaga noolaan jiray marka ninkan siya ul xaq waxaa jeclaa runtii ma garanaysaayey fikradaha ku salaysan diinta islaamka dhowr shir buu ma garanaysaayey lacagna uu ka heliyey sacuudiga ayuu dabcan fangareeyey oo laysku yeeray marka shirarka noocaasa waxaa lagu soo bandhigi jiray fikrado cajiib waxaa kamid ahaa nin soo bandhigay baabuur samsam ku shaqaynaya waxaa kamid ahaa nin soo bandhigay ma garanaysaayey aalad lagu garto shayga xalaasha ah iyo xaaraanta ah khaasatan waxyaalaha alkoolku ku jiraan ninkan soomaaligaana waxaa soo barasan gareeyey ijiin marka uu isagu sameeyey dhisaankiisana watay oo ijiinkaasi marka jinka welibana islaamkaa lagu soo qabanay kadib la tabar looga dhalinaya ma garanaysa fikirkan baa marka wuxuu ku salaysnaa qur-aanka ilaahay wuxuu ku sheegay subxaana watacaala in nebi saleemaan jinka loo diray jinka nooca loo dirayna ay noocyo kala duwan ahaay shaqooyin kala duwanna ay qabanayeen qaar ka mida marka waa xirxirnaayeen qaar ka midi waa dabranaayeen xarig baa ku xidhnaa marka kuwa xarigga oo ku xidhnaa markaan eegno hadda maadaama aan soo daadignay iminkoo dabbaa laga sameeyeydii aan macnaynay oon soo daadignay oon ogaanay khalqigani inuu ka samaysan yahay tamar walow la odhan karo in yar oo ma garanaysaayey matra ku jira sida nitrogen iyo hydrogen wax yar baa ku jira sida inagoo kaliba anan dhammaanteen aynanu camuud u wadahayn ama matar u wadahayn ay inuugu jirto ruuxdii ilaahay ilaa dhammaanteen maatir keliya oo socsocda ma nihi ruux baan wadanaayo nafaktu fiihi min ruuxii baa meesha
marka maatar dhammaystiran ma wada nihin waxa inoo dheer ruuxdii iyaguna nimankan jinka wada energy ma aha in yar oo maatara ku jirta marka energyga ay ka samaysan yihiin dartood iyo nebi saleemaan bay u xidhnaayeen iyo ma garanaysaa aqoontee uu isagu u lahaa oo daraasad uu ku sameeyey jinka baa caalimkan ku keenay later on waxaa ka daba qaatay nin ma garanaysaa Pakistani ahaa oo weliba qaybtan nerka ka shaqayn jiray oo la oran jiray Bashiruddin Maxmuud oo isaguna buug weyn oo ku saabsan jinka iyo waxaa ka hadlaya adoo ninkii waa nin waalan baa la yidhi markii dambe macal shaqada waa laga yiri daabacay baa ka daba qaatay fikirkii markaad hadda timaado area 55 maraykanka meesha nigu yarku ka bilaabmay sidaa loogu toonsan yahay barnaamij aan ka sheekeeyey youtube qaybta channelka channelkayga akhrusama baad ka soo helaysa oo ku dheeraan mayno ayaa waxaa jirta waagii nigu yarka la bilaabayey waxaa bilaabmay dafeera sightingkii ama aragtidii badnayd faraha badnayd ee walxahan duula ee UFO loo yaqaan eelan la aqoonsan markaas xiriir baan markaa ka dhexaysiinay lecturka sababta loo arkayay walxahan iyo nugniyeerada meelaha lagu sameeyo xiriir baa ka dhexeeyey xiriirkaa ka dhexeeyey waxaa odhan karnaa waxa ahaa mid ma garanaysaa iskaashiya oo ma garanaysaa ay nimankan aynu nidhaahno inagu jinka aynu fahmaynaaye inaan nidhaha jinki ay jinku ka caawinayaan nimanka reer galbeedka ah ma garanaysaa sidii energyga nuclearka loo soo saari lahaa maadaama iyaga laftooda ay ka samaysan yihiin energy energygana wax ka faasan yihiin marka waa arrin iska jirtay laakiin dhibaatada jirta waxa weeye dhinaca reer galbeedka laba face bay ku dhaqmaan faceska noocaasi waa highly classified cidi kama hadasho haddaad ka hadasho shaqadaada waa lagaa burinayaa cid ka sheekaysa ma jirto because waxay og yihiin publiga arrimaha haddii la keeno inay dee arrimo khuraafaad u muuqanaya inay yihiin marka innaga dhexdeenna markay noqoto dadka isku daya badanka waa la shir yimaadaan markaa la shir yimaadaan arrimahana gelitaankooda iyo ka falanqayntooda iyo wax ka qabashadoodu waa arrimo dee u baahan ma garanaysaa aqoon dheer iyo lacag fara badan iyo tiknolojiyad aad u fara badan haddii uu ninkaasi fikirkiisu shaqayn lahaabo laysku waday lahaa in lasoo qabto marka taasaa keentay qofkii inta fikirkiisii meelba gaarin inuu marka koowaad horta u muuqdo qof waala waa wixii markaa halkaa ay ku faafa ah laakiin waxbaa ka jira fikirka uu keeno walow wadiiqada inuu u maro uu rabay maybe ay noqon karto mid aanan shaqaynayn laakiin theory-ga laftigiisa waxbaa ka jira taasi halkaasaa ugu gudbayna hadda waxaa jirta markaa anoo jeclayna inaa ku dheeraado faysal jinkan ebayga isagoo ebaad kasoo helaysaa iyo amazon isagiioo eba jinkii qudhiisii oo eba ayaa amazonka waxaa kasoo helaysaa isagoo eba waan gartay ma fahantay ebaygana waa ku jira isagoo la iibinayo marka levelu kala leeyay waxaa jira qaar markaa awoodna badan laakiin iskana macmal entities baa lenaa kuwaas waa lasoo qabtaa markaa moogtay fargal baa lagu xidhayaa gebigiisa ama waa naag jinada markaa oo badda laga soo qabtay ama ma garanaysaa waa kuwa buuraha viilka ay ku jirtaa awood siinayo ay ku kala awood badan yihin laakiin gebigeegaba fargal yar baa lagugu soo xiray frati baa gebigeega lagugu soo xiraya ama silas markaad u baahanta silaskaad yar ma saxaysa ama fratiga
صح هذا ما بعدي وي مركها واصو بحيسا وي لكن دي باتوين بضم بيلانا دادكو ما يقالنا هذا دي وحي إيسي بار لقوة بردقي أما سوكا إسكت قليان واللغو سرحيا راح لقولي مقرانا إسا بسار كايقي كو مقرانا إسا كو فلون إسا ناك بيكون لقونا إسا بلاي بضم بلغو أخرنيا واكرتين هذا ما بتاعت وي مركا ديسكريبشن كنو عاسا برودكت ديسكريبشن كمركا الأخرى ان alaantii lagu sharaxay sharaxaada marka aad akhriyo dad badan ba ka helayaan waa iska gadanayaan way laakiin maadaama ay energy based yihiin muddo horta waa ku dhalaalinaya marka dambala waxa laga shaqeynaya ay ka shaqeynaysa garanaysa ama jinka iska shaqeynaya halaaga hada somalka way marka consequences keygu aad buu badan yahay لكن dad badan oo sideedaba waxa jirta in wanaatiga iyo freemasonkiina maadaama uu batay shinka si toosa iyo si dadban si ay garanayaan ay u bareereen si ayna garanayn intaba ula xiriir ah way marka hadii ku soo noqono markii lecturekeen sax iblis markuu soo degay iblaankii la soo degay إبليس وحا أولو سيئي وحا لقول لي مقرانا يسايق وشاركهم في الأموال والأولاد هكذا مالك يا أولاد لو ذاك ما لقول لي مركا أولو انجين كورنا الملح أولو وحا قار أهان إسكالا نكن إبليس إيو حوغا كترسن إسلا جينكا أو إليد isaga ka hooseeya jinka elite-kiisa waxay marka awood u leeyihiin faysal oo jinkaasi awooda ilaahay siiyay ina haweenka ilmo ka dhalaan ilmahaasi marka waa ilmo hybrid haweenka ma insigaad ka wada haweenka insiga waa haweenka ha bila aadanka way ilmo ka dhalayaan way ilmahaani marka ilmo jin ma aha لكن وإلما هافتنا وإلما أن أرقنا أو بلا آذن عادية من كل معنى كلمة مركز أرقته هذا ما تفهمتي لكن إبليس وحو أذيك سنة يا ذاتك النوع عاسا بلا آذن كو أكسر لح درسوي إن أجندية شيسي أي أرفانس وقرد قانا يؤهر كليان صح مركز وحلقية با shirka washington qaar nooc asa ku dhixiriya oo soo dhaxfaysanay iyo UN soo dhaxfaysanay you don't know hadaba tan chinka awoodaas markaa leeyahay ma aha macnaha kama hadlayno in haween baa riyootay iyo marka la riyoodo jiba ku imaadi waxa kala sheekeynayno sax this is another level oo maalka iyo awlaadaba loo fasaxay bilaa aadanka ninka ibliis iyo eliidkiisu inay shuraka inagula noqdaan way hadaba tan ilmihii waxa laga yaabaa inaa adig ku magacaaban tahay ama anuu ku magacaabana laakiin ilmahan waxa inala leen ma garanaysaa ayay odagii ibliis way hadaba soo ma tan marka waa matter aan in badan aad loo eegin marka inta uu awlaad imika bilaa aadanka uu ibliis ka dhalay ee u shaqeynaysa dee ma qiyaas karaan way ee inala joogtay dee dad caadi ah loo haysanay lagu ma garanayo lama qiyaas karo way aan ibliis awoodaas markaa leeyahay oo uu cayimaasiga eliidkiisa aan waxa jira marka noocyo asi direct iyo autos ee english aan lagu shaqeyn sax oo iska madax banaan kuwaas waxa iska leeyihiin nooc de evil iyo nooc wanaagsan booligi sax diimahana san inagu u kala diimo duwanahay bay u kala diimo duwan yihiin waran one second ears wa sorry yar call ka yar call okay خليها هذا طبعا برنامجني وحنقول تكجيرنا سويال سوجري سويال
ومانتا إنه كجاه لأن غضب ك حرير كجينكا يرجع قلبك يولي بالتكنولوجيا ده مرتينو النوجي هاي مدن سمراء رب الحسن وأنت بدن كفال لوضة الرمهني طبعا واحد بدن وعجائب وضد كده هو ده كل سبي هنا أما ما قال كوجا أما بدأ مانتا بقول رسينا واحد الدعوان يدو ساني لوجه الله يا ترى سمراء أنت بدن وحوا كفال لوضة برنامج اللي راده آخر الزمن أما جنانت كدنيا أما قبل قبلها الدنيا ده وحيابها مركا عاد كعجائب كوا ورده هذا وكهل ليو يكمل ديهين يعني غاب كوا حريرك حريرك الله سمعنا إبليس كبلا آدم ك غاب كأي أجري كران إن أجريان شرك عالم يعني ماله اللي جو قرفية أما اللي جو جنا ندو أما عالم كوا الله حكومة إن نمك هذا وصدر صدى يا مدرش يسيا هيدح فديان واحد نوجنا هاي شرر بدن عالم كذا حد كان صعدة الله يرادو G7 كسوة باللابي إلا إيه هادا كروس في السعودة يو إنتا وحيا وبضل إنه يقول أحجران باصورتا قالا مركا مدانا سمرون كسوة لبو فاقداد يربان كسي بحنا برنامج كامي مثلا ويقول ما ستاك كسوة لبو أرنتا سي أرتا أرهوين ما وحا عدين إنه غفرا نيم محمد عليه الصلاة والسلام ورش إنه دي شمركي أي أوتشانيسي شركة ياك لسوق قيب قلق إبليس لفتر كيسي بي ميدي isaga qudhiisiyo lugaynaya baa shirka ka soo qayb galay marka eeg shirkaana grand buu ahaa min noociisa hore loo arkay ma hayn waa de shir wuxuu ahaa nin maxamed in lagu shirqoolayay oo in la dilin la rabay marka xumaantiisu heerkii taagan tahay wada arkaysaa nabi ilaahay oo meel inta la shaku yimiday la rabo in la dilin boqtay way marka shirarka noocaase nooca u foolfan ee umada bilaa aadanka ah imika magaranaysaa corruption ka lagu gelinayo ma aragtay adduunka in lagu qabsado oo magaranaysaa wadada ilaahay looga leexiyo la qabo shirarka noocaasi iblis kama maqnaanayo hadduu ka maqan yahayna waxa u jooga nimanka dadka hybrid ka ah ee uu isagu dhalayba u jooga wayan awoodaha suurta iska leeyahay cool dad codkiisa ama ideadiisa u hoggaansana sideedaba way jiraan oo ku socda waya arintan marka ideadu halka ka soo bilaabantay iyo illuminati waan yar taabanay markii magaranaysaa nolosha waa soo socotay nabi aadan kadib arrimaha u waaweyn ee hadda maanta dunideena taagan waxa soo bilaabmeen waqtigii nabi nuux alayhi salaatu wasalaam nabi nuux in badan ba aqoonkiisii waxu sheegay isu day waa diiday marka si xanaaqsan oo codka sare uu ugu qaadayo buu wax ugu sheegay waa diiday hoos buu wax ugu sheegay waa diiday nuux walba wax uu sheegay waa diiday markay diideen marka nabi nuux uu hadlay wuxuu yiri oo ilaahay buu dacwooday aan waxaana nuux een nuux markaa wuxuu yiri innahum casawni qoomkaygi markaa ani waa markaa waxay raaceen buu nabi nuux yiri oo awliyo ay ka dhigteen ay raaceen man lam yalid maaluhu wa waladahu ilaa khasaara waxay raaceen ilaahay oo aniga iga raaceen iliidkii dadkayga macnaha dadkii lacagta lahaa ee abuuraha lahaa bay raaceen halle yiri ma garanaysaa dee ninkan yaree low profileka ee nabiga loo sheeganaya inay waxba ka aqbalina waa lacag leedii iliidkii baa saa ku shiraysaa war run adduunkana mar walba cidda uu ilaahay la hadlay waa dadka iliidka ah dadka testiga ugu weyn oo ku socday waa dadka iliidka ah dadka shacabka ama fanka waxyaalaha isbeddelka iyo testiga ilaahay ay ku socdaan waa eliidka cidda markaa wax kala goynaysay waa eliidkii eliidkii markaa waxay go'aansadeen inay raacaan ibliis way ibliis markay raaceenna waxay dadkoogii u sheegeen inaanan nabi nuux la raacin dadkiina iyaga markay arkeen dadkii oo awlaad yar oo qof wax badan haysta and whatever that time la haystay wixii ugu fiicnaa haysta oo dadka ugu sareeya
فكركوغي با لاقات لكن ارنتي هلكي كوما استاي ان نبي نوح او هل قد او كليا كدخا امتيسا ايغتا رونتو مر ولبو ماينورتي رونتو سيده دبو ماينورتي رونتا حداد كو ايغتو بروفايل ا ماجوريتي او هبلن مخوشا وروي شيخ كلم مخوشا وروي شيخ كلم مخوشا وروي ما حي شيخ اسكو راعي وين هدا تيراد والله سنتاي because رونتو مركسته وا فويس كليا ولي ولا واكل اريدو واضح مركا فويس كا كليو نبي لوخ اوي قوم كيسا او كدخا كدب مركا قرشه كلي دغين وحي راهدين ومكروا مكرا كبارا الهي وحي دغين مركا بلوت وين بال دغين بلوت كي مالين كان سمي اب تو يومنا هذا بشوطا grand scale or monster up or aad u xun oo ma garanaysay ay baa la digay qorshe way qorshihi markaa waa ku dhawaaqeen waxay yiraahdeen waqalu la tadarinna aalihatu war ilaahidina ka tagina bay ila oo nabi nuux raacina alayhi salatu wasalam alayhi salam waliba waxay yiraahdeen in particular gar ahan ولا تدرنها كتهينا ودن ولا صواعا ولا يقوث ويعوق ونسرا وحيراهدين the man the woman the lion the horse the eagle شنتها كتهينا وانكي وقبدي واللواحي مقرانا ساي يو فرسكي يو مقرانا ساي eagle كي بالكي شبرلاي صح شنتها كتهينا بيراهد شنتها وشن استعمل لكن واشن استامود او ايدل او اي كشبهين الهيودي ما فهمت وي مركا نيك وحبو تاغين الا ما تدن وا لا استعمالا نيك مر ول بو وحو تاغين هي درو حقوق ناكتنا وحبا او تاغنت هو ديزاير بو او تاغنت هي شهواتك صح هوسكي وحا او تاغن هي awoodi libaaxii waxa uu taagan yahay kingdom boqortooyadi fahalkii simbiglaayi eagle-kiina mar walba waxa uu taagan yahay insight macnaheedu waxa waaye qofkan waxa leeyahay waan entertainer ah dibadban santa calaamadood waa calaamadaha ilmaraatiga marka ku noqoto fircoon waxa arkaysa meel walba waxa ka taagan ar ama gol hadii baad fahmi wasila ya illa suuudi arabiya maantada imika aan wada hadlayno waxa soo heleysa boqorka hadda jooga oo eagle way inta ka dambeeyo saafihii ay suuudiyanka sidaa leh waa wada kursi oo oran karto they actually way caabudayaan moota oo u dabaaldegaya eagle-ka nasriga waaga ilaahay sheegay ee nabiga and buqta illuminatiga aa ku badan tahay sa and shantaas bay horta xooga saareen oo leeyri shantaasina shan jinbay metelaya shanta ayaa laga tagay sa qoomkii ilaahay waa baabi laakiin diilka waxay la galeen nimankii diilka galay waxay la galeen way deeblis waa nooli diilkii la galay waa ogi dokumentiyadiina waa haysta waa kartay halkii uu dib uga bilaabay waqtigii ma garanaysay ee boqorkii Nimrud noolaan jiray waa yaa waqtigii Nabi Sulaymaan waqtigii Nabi Ibraahim iyo Nimrud iyo boqor ta dib u soo bilaabay waa Nimrud waxa la yiraahdaa isaga waaba istusay waa Iblis waa sax oo aadu ma garanaysay ula sheekaystay halka markay ka soo bilaabantay ilbaxnimadii in Iraq ka bilaabantay ee kala dambeysay ayaa arimihii jinku dib uga soo bilaabmeen markaa waa ee waagi waqt iyagoo isla calaamadihii wata isla calaamadihii shantaha iyo in ka badanba
iyagoo wata waqtigii nebi saleeman hadaba calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacday jinkii saleeman u adeegayey qaar kamida markaa contract jabiye oo ka baxay oo gaaloobay kuwii waxay bilaabeen dadka inay markaa sixirka baraan macnaha waxaan odhan karnaa harkahay goosteen waxay bilaabeen fidna aan adduunka laga arag in dadkii ay baraan ma garanaysaa sixirka noocyadiisa kala duwan oo dhan iyadoo dadka markaa looga dhigayo amuurtani inay tahay umuur ilaahiyana markaa oo qofku dee awood ilaahiyana uu yeelanaya ma fahmi arrintaa iyadoo laga duulayo ilaahay markaa laba malag buu soo diray oo haruud iyo maruud ugu jiray labadaa malag waxaa laga soo dejiyey ciraaq labadaa malag markaa sixirkii uu jinku dadka baray ayay iyaguna bilaabeen inay dhinacooga ka baraan si bini aadanka markaa ahay u tusaan waxaan jinku baraya dadka inay jas sixir tahay ayna ahayn awood ilaahiyana ama iyaguna ilaahi ahayn ama waxaani ana ku noqon karin ilaah ama malaa'ig dadka markaa waxay ku odhan jireen annagu waxaan nahay test trial fitna haddii iminkaba dee macnaha garaadkaagu uu ma garanaysa ay kooban yahay oo anad asmooyinka ilaahay anad meel dheer ka dhex arki karin iminkaba ha ku fidmoobin arrintan oo ha ku gaaloobin bartaada iska fadhi baa ku odhan jiray arrintii halkaasay ka bilaabatay arrintii markaa waxaa jira niman ilimanaati oo ka soo baxay oo ilaahay sheegay oo ilaahay inkaaray oo qoomu daaquut ilaahay u bixiyey iyo jabti bay raaceen uu yidhi waa qaybo jinka ka mid a moogta kuwii raacay ee caabuday magacyo badan bay isku bixiyeen hadda waxaa inagala jooga gurubyo aada u tiro fara badan laakiin labaa ugu caansan waxaa ugu caansan qaar la yidhaahdo ma garanaysaa illuminati oo ku yimiday macnaha annagu annagaaba ade kuwii nuurkiiye wax arkay hadii maad fahanta oo magacoogu ka taagan yahay annagaa wax aragna markaa ciddan wax u sheegaysaay markaan innagu nimaadno tii nebinimada markaan nimaadno kelmadda nebi waxay noqonaysaa wax loo sheegay hadii maad fahanta waa nebi oo macnaha war bay ka timiday anbaa oo kale markaa nebi waa wax loo sheegay laakiin yaa wax u sheegaya meesha taal yaa wax u sheegaya ilaahay baa wax u sheegaya laakiin dad kaloo dee ilaahayna wax u sheegin baa jira laakiin wax loo sheego kuwaas yaa u sheega kuwaas waxa u sheega ibliis iyo ma garanaysaa iliidkiisa laakiin iyaga waxay isku arkaan inuu ilaahay wax u sheego hadimaad fahan iyaga waxay isku arkaan inuu ilaahay wax u sheegayo meelo badan baa markaa dee qofkii ilaahay garaad siiyey lagu kala garanayaa ilaahay kuma odhanayo okay ilmahaaga soo qal oo aniga ma garanaysaa dartay u qal oo googo oo dhiiggiisa halkaa ku dul daaday waxaa dee kuma odhanaya ilaahay hadimaad fahanta ama calaamad heblaayo isku qorqor waxaa kuma odhanaya ilaahay subxaana watacaala laakiin nimankan jinkii dadka iyaga ku xidhan waxaa iyo wax ka daran bay faran kadib markay u sameeyaan wax yar baa markaa loo ogolaanaya ama waxbaa la tusayaa caalamkan aan joogna waxbaa laga baraya ama ijin yar buu ixtiraaqaya waxaa la yidhi ninkan iminka meesha jooga tesla shirkada la yidhahda ninkii tesla ahaan jiray rokodkiisii ugu horreeyey wuxuu ku keenay in uu naftiisa u rahaamado jinka waxaana uu samayn jiray waxyaalaha gaaladu ay yidhahdaan orgy oo sexual orgy la yidhaahdo inta konton dumara iyo rag la isku keeno maxaa kaa galan laisku furfuro aan xal lahayn fidno waxaa lagu
bilis garaynaya oo lagu raali gelinaya jinka nooca iblis controlaya. Markaad heerkaa gaadho waad xadka goosatay ma garanaysaa, markaasaa loo ogolaanayaa xoogaa inside ah uu helaya. Insidekaasi ha noqdo ama lacag yar ha noqoto ama jinkasaa loo sameeya ha noqoto ama whatever qofkaasi dee markaa interest uu ku hayay ma garanaysaa. Markaa adiga hadhow toola dee big scientist baad u haysataa ma fahmi. Laakiin waxyaala badan oo teknolojiyadan maanta aan arkayno qaab noocaasa oo madow bay ku tiri. Macnaha exactly shaygan baa madow maaha, laakiin waddada la maray baa madoobay. Hadda halkaas ma fahantay. Ninkii markaa Aleister Crowley noolan jiray buug weyn baa ku qoray, buug kale oo waxaa jira taxdiiru shayaadiin la yidhaahdo, buug waxaa jira nin kale oo Persian ahaa meelaha qarnigii 14-aad ku qoray oo kitaab Al-Burhan la yidhaahdo, oo isagana ay ku jiraan sawiradii jinka iyo noocyada baxaan iyo ma garanaysaa. Ninka ugu caansan ee ilaa imika ay taageen baan markaa ka waramayna. Meelaha qaarkood haddaad gasho taalooyinkiisa ka taagan. Waa shaydaanka inta sare ka ama garanaysaa rida ama orka canilaha. Intaas sare wuxuu uga eegyahay xayawaanka ariga ama garanaysa. Buu uga eegyahay laba geesoo dhaadheerna waa leeyahay. Intan kalena waa ka bila aadan. Lugahiisuna waa kuwii ma garanaysaa aynu oran jirnay waa kooco oo waa lugaha fardahoo kale ama dameerahoo kale cidyaha suugay. Markaste sheekadan vida ay sidan ay inoo keeneen waa calaamadaha illuminatiga ay kamid tahay. Waxa macnaha zimblis laga dhigayaa macnaha geesaha jinka. Macnaha waa xirtiisii baa nahay weyn. Dad badan dee aqoon la'aan baa loo qaadanayaa, laakiin waa jinkii baa la weynaynayaa. Waan ku xidhannahay waayo calaamadahan iminka ay inoo keeneene waa loof lagu leeyahay sidan lagu odhanayo iyo waa jinkii baa la sheegayaa. Hadi maad fahantay. Badankana waxaa sameeya celebritieska, dadka magaca iyo maamuustale baa sameeya. Nimba calaamad yar buu kusoo gelinayaa. Adu maalinta dambe waad ka dayanaysaa ama van baad u tahay qofkaa waad ka daba samaynaysaa. Laakiin qofkan markuu calaamadan samaynayo wuxuu kuleeyahay anu waxaan ka mid ahay xertaasi. Xertaasi macnaha Allaahu akbar buu leeyahay. Calaamadahan markuu samaynayo qofkani Allaahu akbar buu leeyahay macnaha. Hadi maad fahantay. Waa samplis waa weynaynaya. Nimankaasi markaa qaabkaasay u shaqeeyaan muddadaasay soo jireen. Waxaa dhacday markaa hadda collusion in uu Ilaahay jiro buu inoo sheegay. Markaa dad isbaahaysi ah, isbaahaysigaasi bini'aadamka oo dhanna maaha, jinka oo dhanna maaha. Jinka in ka mid ah oo Ibliis iyo Dajjaal hogaamiyaan iyo bila aadanka in ka mid ah oo hadda Yajuuj iyo Majuuj hogaamiyaan ayaa isfahaysi ka dhexeeya. Waxaa la iska caawinayaa markaa teknolojiyada. Teknolojiyadii markaa Ilaahay hor u soo dhacday qaybtii teknolojiyada iyo jinka iyo reer galbeedkan usoo dhacday imika miya aad waaye ku soco teknolojiyada markaa Ilaahay wuu inoo sheegay. Arrinta Ilaahay isagoo ka waramaya wuxuu kaga waramay markaa Qur'aankiisa kariimka. Arrinta tusaale Ilaahay kusoo qaatay qiso dhacdo inooga sheekeeyay. Laakiin qisadaasi waxa maanta jiribay ka waramaysa. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Nabi Saleemaan inuu shimbirkiisii hudhudka loran jiray waaye. Kadibna uu isweydiiyey hudhudkii halkuu ku maqan yahay. Hudhudkii baa soo noqday markaa. Nabi Suleymaan markaa waa su'aalay. Hududkii wuxuu ku yidhi
نبي سليمان waxaa soo arkay oo soo dul fariistay qoom cadceed caabuday oo gabadhna maamulayso. Hada waa this is waxaa oran karnaa waa one of the early feminist ugu horreeyay meelaha ka soo bilaabmeen baan oran karnaa. Arrintii nebi Suleymaan wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, waan kala hubsanayaa inaad run sheegaysay in kale warqadan qaad u geey. Hadda soo maad karan warqad buu u diray. Marka tobigan waxaan uga dan leahay, intaan uga dan leahay baa inaan kasoo qaatay rabaa. Gabadhii Sheeba, boqoradii Sheeba markay soo socotay, nebi Suleymaan wuxuu isku keenay maamulkiisii calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri yaa ii keeni kara kursigii ay ku fadhiisanaysay kuwa Sheeba. Waxaa soo booday markaa cirfiid. Markaa cirfiid waa qayb ka mid a jinka. Hal cirfiid oo keliya tima jiro, maybe I don't know, millions of cirfiid baa jira, laakiin awooddoodu waa isku mid, waana nuuc la yaqaan oo jinka ka mid a. Macnaha waxaan odhan karnaa imanka qolinkan ay yidhaahdaan ma aragtay dhinaceen oo kale RRU-da ma aragtay, so special maaha ciidan la toobaray, waa awood gaara leh. Cirfiidkani marka waa jinka in ka mid a oo awood gaara leh. Cirfiidkii baa hadlay marka. Wuxuu yiri markaa nebi Suleymaanow, intaanad kursiga aanad ka kicin baa kuu keenayaa buu ku yiri. Meaning ha kuu sheegaysaa macnaha awoodda jinkani lahaa, how fast speedka uu ku soconayaay inay kayra caqli tahay. Wuxuu goynayaa dee from Jerusalem ilaa yamanta waa imse kilomitr? Waa masaafo dheer. Masaafada dheer speed nuuceyuu ku jiraya. Markaad xisaabiso aduuba isqiyaas bal kursiga in intee leeg baad kaga kici kartaa, waxaa laga yaabaa 20 second ama 10 second inay tahay intaad ku kacayso. 10 second masaafada Jerusalem ilaa yamanta bal u goo, secondkii wuxuu jarayaabaa laga yaabaa intaasoo kunoo kilomitr buu jaraya. Taas waxaa dheer, carshigani waa carshi weyn dee, even kursigaa aan ku fadhinaa weyn oo speedka wax ka bedela. Marka dee speedku nuuc ay yahayna waa kursigani macnuu yeelanaya. Marka kursigan waa in dee qaab kale loo dhiga, dee sidan ahaan laguma qaadi karayo. Kursigan weyn ee carshiga sidaa uu yahay laguma qaadi karo, waa inay wax kale meesha yimaadaan. Waxaa kale muxuu noqonayaa kursigan markaa inuu ninkana cirfiid awood u leeyahay inuu dib u farsameeyo, shirin ka dhigo, gebigiisaba malaha atom la leekeysiiyo ama amba magaranaysaa wax jeebada uu ku ridan karo ka dhigo. Kadib markuu yimaad dib baa loo soo saaraya, dib buu weynaynaya sidiisii original sizekiisii buu kusoo celinaya. Marka between time and space ayuu speedka intaa le ku travel galeynaya. Jinkii horta awooddiisi waa noocaas, laakiin ilaahay wuxuu yiri waxaa hadlay markii dambe qof annagu aan waxbarnay, qofka jimma oon ka barnay kitaabkaygaan wax ka baray, kitaabka ilaahay naga inama sidayn inoomana sheegin, laakiin kitaabka culimmadu waxaa leeyihiin, welibana culimmada eschatologiga aqhruzamaanka dirsa, kitaabkaasi waxa waaye bay leeyihiin waa cilmiga aerodynamicska iyo physicska iyo xisaabaadka, cilmigan hawada sare lagu baranayo iyo physicska la socda iyo xisaabtiisa waaye bay leeyihiin. Haddaba cilmigaa dad uu ilaahay baray, nin uu ilaahay baray baa wuxuu yiri nebi Suleymaanow, anuu ishaadu intayna soo noqon baa kuu keenayaa. Macnaha literally bal maxaad u malaynaysaa
درف العين با كتريا مسافة from Jerusalem إلا يمن تا أولي بنا كغشون نقونا يا انتهينا إشادو اللي بخسم اللي بخسم إشبير كاسي كي هرم ميل إلا أبو فريسيني هذا شو ما تقرأ وي كي با كيني مركا معناها وحلينا عكنا كو أرنكرنا ترتن كي ليبي سلابان قبطيب أنو رنكرنا وي إنك سينا ترتن هين وحا قولي استيكي أقوانت لها مركا لغي إبادو كي أود أولها إيقنا هذا ماني فان هذا مركا أدون كي ترتن كي بكتر وي صافي ربان لقالنا safto de hort qof hortaadu joogo unbay goon kala goon kareys safto war ha ama qof aku tuurta way hadaa tuurtana 2 meter 3 meter wax dhaafsan qof joogo wax ma yeelasho way hada somad fe bullet ba soo bax hal kilometer ama half kilometer qof ku jiraad malaha ka tarasa habad sax habad war wa speed sax speed ki hore wa kasoo gudubnay هذا شو ما فهمي؟ واتيجين كلا شو؟ وين؟ تي واللي جسيته حلو جود بي مس هايلش باي مخلص شو ده؟ هذا هالك ها إسكام فردية. بواش يتون لجاي جسوا فردية. واقص. within 30 minutes واقول لك عيا. هذا ما فهمي؟ مسائل كنوع عاسة إيه تكنولوجيا ده نوع عاسة إيه حواريه ومرضى مركا كدام بي سيب الدليل وحواريه ورانكو إنو شاقي إيه چينكا إيه أقوان تطرطن كي هالكا كدعي إشبير كنما إستهاجة يو إلا وقارة هالكا إلهي عيني هذا ما تفعنت وي إشبير كنما إستهاجة دونا إلا 20 سكن يو سكن كاو كاو انت كسر الرئيسة improvement بس عنا سان هذا هلكا كم بقول بس يود بخامين يود قريبا قريبا أما مش سهل كوكدرين يهيب أصابع سان هذا ما تبنت هلك هي مركا جروب كنوع عاسة إلومناتيس كا يو مقرنا سايه Western nation كله يلاحظوا التكنولوجيا ده يجوج يوم يجوج يد تشال كحرن waxay caalamka uga soo hormareen marka speed ka noocaasa baa awoodu helay kadib caalamki gacanta u soo galay waya power ki gacanta u soo galay wadan kasto oo ay iyagu u fasaxeen arimahaas dadka la shaqeynaya arimahaas ay helayaan laakiin ilaahay sida quraanka uu ku sheegay wuxuu yiri cid aan kitaabkayga wax ka baray un baa qoladan fariisin karta cidii hadda waa soo ifbaxaysa awal waa yar qarsoonay hadda waa soo yar ifbaxayaan macnaha dadkaasi ama qoomamkaasi cidda ay yihiin waxayna leeyihiin culummada ma garanaysaay aakhbusamankan hadda darsaayey in raashka iyo China number kow yihiin ay yihiin dadkii Ilaahay kitaab wax ka baray way macnaha ilbaxadan imika raash ku dhisan yahay tii hore Soviet ka ma aha hadda iyo ta China ee hadda ee socoteen arkayno ma aha ku mid ku tirsan jinka that is why about within 10 years 5 years wax ayna reer galbeedku ku gaarin speed ayna horow arag ay u gaarayaan Ruska maalin dhexdaas wuxuu soo saaray breed dhexdaas ku dhawaaqay hubka hypersonic la yiraahdo oo wali NATO ayna sameysay macnaha markaan eegno speed koogi hubabkii ee misaalkii haysteen waxay noqonayaan ma garanaysaa ebir waya marka raashka iyo jeenaha halkaas la soo gelinay waan garteen tobiga markala iyagana insha Allah gali doona insha Allah ninkii marka nimanka galbeedka qaabkan uu la shaqeynayo ee secretka ah hadda waxaad moodaa
in shaaca laga soo qaadayo. Nin hore oo Pentagonka ka tirsanaan jiray ayaa 4 weeks ago wuxuu qiray in walxahan duula eena la aqoonsan ee UFO da loo aqaano oo highly classified ahaa oo recently warar badan ay soo daayeen oo declassified laga dhigay ayaa wuxuu qiray UFO da inay interest ku ahayd nuclearka Mareykanka. Whatever halkaa ka dhaca meelaha ka dhacayna waa highly classified. War laga yaabaa madaxweynaha hadda qabta ee Biden baana warka hay. Waxyaalaha qaar. Nidaamadani waa secret. Waa secret on the top of secret on the top of secret on the top of another secret. Sir baa ka sarreysa, sir kala ka sarreysa. Macnaha saasay waa dibaaqan. Laakiin hadda waxaa moodaa dadkii hybridkii ee jinka uu sameeyeyna in ummadda bini'aadamka gaar ahaan caruurta la jeclaysiinayaad mooda. Kartoonada inaloo wada xayeysiinaya waxaad arkaysaa kartoon gees leh ama kartoon dhinac xayawaanka ah baa lagu odhanayaa macnaha waa super human. Macnaha waxa waaye jinkan maalinta uu soo baxo which comin maalin baa imanaysa jinka hybridkii dhulka sidaan u dul socsocno iminka waa isqarinaya laakiin mar ay aad u soo badheeraya baa soo socda markaas si loogu sii gogol xaado waxaa hadda lagaa sii dhaadhicinayaa inuu super hero yihiin oo jiilka iminka aan dhalnay caruurta soo socota waxyaalihii wanaagsanaay oo dhan waxaa looga dhigayaa ama tail buu leeyahay dab uu leeyahay ama awood buu leeyahay egada ama geesuu leeyahay ama suudkuu xidhanayabaa nuucana ama waa bishad baa lagu odhanayaa ama waa spiderman baa lagu odhanayaa egada waa xayawaankii baa lagu wada gelgelinayaa moogta macnaha qofkii waxaa la barayaa oo lagaa dhaadhicinayaa innaga uu ilaahay yidhi walaqad karamnaa bani aadama ilaahay oo sidaa aan ku karaamaysanna annahay iyo garaadkaa ilaahay la siiyey ayaa waxaynala geynayaa level ah hoose oo ah markaad bisad ama kaad ama noqoto jiir baad awood yeelanaysaa ama aant ama qur-aan aad noqoto ya markaasaad khatar noqonaysaa baa basicallyna laga dhaadhicinaya marka waa low hoose moogtahay bini aadamnimadii baa la dhaadhicinayaa heer waxayna la geynayaa hoose moogtahay nimankan markaa qorshahoogu isu soo wada duuduubo halkaasuu jiraa ajendaha ugu weyn ee jinkan iyo yajuj iyo majuj ay ka wada shaqaynayaan mid horta difficult amaaha inaad magaranaysa ay ogaato oo ilaahay iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam 150 jeer in ka badan noo sheegay. Interestka ugu weyn ay qabaan waa adduunka say u maamuli lahaayeen. Oo waa inagii hore u sheegnay ibliiskan waxaa awood loo siiyey caruurta iyo xoolahaba inuu inala yeesho. Dee cooperationada ugu waaweyn waxaad aamintaa markaa ee lacagaha caalamka ugu waaweyn ay ku tiirsan tahay ibliis waxbaa ka leeyahay, sheer baa ku leeyahay. Marka nimankani waxay u taamayaan inay adduunka ay goystaan oo ay qabsadaan oo ay ka dhigaan macnaha globalizationka sheygan la yidhaahdo wax iskumida laga dhigo macnaha su-aalka bluuga ayaan halkan ka xidhanno in laga xidho everywhere in the caalam gabadha halkan joogtee bikiiniga ku dhaqaaqaysaay in waddan kaste oo adduunka ka mid a in bikiinigaas lagu socdo macnaha adduunkii dhannaa wax isku mida la wada sameeya la ilaahayna taas waa diiday daadi suwaay buu ilaahay min aayaatihi wa xukamihi uu inoo kala duduway qaarna madow uga dhigay qaar caddaan uga dhigay qaarna eeshiya ku tuuray qaarna afrika geeyay qaarna af soomaali ku hadlaan qaarna carabi ku hadlaan qaarna ingiriis ku hadlaan waxaas oo dhan waa calaamaadka ilaahay
luqad macnaha waxaan maqlaa mararka qaar kuna halka hadda kuma ka bixiyo luqada gaalka luqad horta gaal ma jireen waa beenwey luqad kasta ilaahay baa iskale dadkana in essential de qofku uu gaaloobi karaa dad badan baa gaaloobay yes in badan oo islaamana waan garanaynaa oo ilaahay ka cabsata laakiin dadkan essential ilaahay baa iskale oo ilaahay baa saastay markaa waa aayaadkiisi ka cad ka madow ingiriiska carabiga af soomaaliga luqad kastoo adduunka ka jirta iyo juquraafigeennu waa xikam ka ilaahay bay wisdomkiisay ku jirtaa ilaahay wuxuu sidaa u kala duduwayay waxay ahayd mar kale marnaba ilaahay ma rogin inaan shay keliya noqdo dad kala xadaaro duwan kala fikir duwan isqaban kara wax isku sheegi kara watanhauna ma garanaysaayey can ilmunkar watacmiruuna bilmacruuf inaan noqonna lagu talagal oo dowladaha caalamka u waaweyn dowladda dowladda dulmeynaysa tani ay qabato wax lasu sheego adasoo maad fahm nimankani laakiin waxay rabaan iyagu hal shay inay sheegaan waxay iyagu diidaan unbaa shaqaynaya waxay sheegaan unbaa shaqaynaya adduunka dhan inaa laga dhigo one lacag keliya inay inoo sameeyaan luqad keliya in lagu hadlo baasaboor keliya essentiala in la samaysto haddii ma fahantay safarku inuu mid keliya noqdo dowladaha caalamka ka jirina essentiala inay marka u dambaysa ay ku dambeeyaan maogtahay mid keliya waa gartay halkaasa loo socda wayahay barnaamijkeena waan soo gunaanadaynaa miradhada u dambeeyo su-aalana lasoo weydiiyey ayaan rabnaa inaan wax kaa weydiino markaasi aan usoo koobno murane aad baad umaadsan tahay smuron su-aalahaasi mid ka mid a waxaana soo weydiiyey injineer maxamed cawilo oo joogo magaalada muqdisho wuxuu leeyahay mudane smuron waxaad ii weydiisaa sabankii nabiyullaahi ciise calayhi salaam waxaa jirtay in dadka barasta ama xanuunada ba-an qaba inuu daweyn jiray inuu dadka soo nooleyn jiray teknolojiyada maanta ama sayniska maanta jira awood ma u leeyahay ama maba la gaaray in qofkaasi dhinti lasoo nooleeyo ayuu soo yiri soo dhawow maya horta nebi saleebaan nebi ciise calayhi salaam wuxuu wax ku soo nooleynayay biidni illaah macnaha teknolojiyad ma adeegsanin doonida ilaahay ba ahay laakiin waxaan ogsoonnahay nin dajaal la yidhaahdo inuu soo socdo oo isku dayaya inuu nebi ciise iska dhigo egda nebi ciise maaha laakiin innaga wuxuu inoo sheegan doonaa iyo adduunkaba in uu yahay nebi ciise oo nebi ciisihii calayhi salaatu wasalaam ina looga sheekeeyey qur-aanku inaloo sheegay ee soo jirayna wuxuu leeyahay kaasi been buu ahaa eegada kaasi kii beentii buu ahaa anu waxaan ahay kii runtii halka ay ka tahay nebi ciisahaasi inuu kii runtii ahaa kan dambina inuu yahay kii beentii eegada laakiin kaa beenta haddaba ee soo baxay nebi ciise muu iska dhigi karaa haddii uuna samayn karayn waxyaalihii nebi ciise uu samayn jiro su-aashaasaa taalantay jawaabta waxay noqonaysaa waa maya waayo sidaa iminka injineer cawil ii soo weydiinayo ayaa marku hadduuba soo baxa dadku isu weydiinayaan okay waxaan maqalnay nebi ciise dadka uu soo nooleeya oo soo noolee aduu horta aan ku aragnay hadduu soo nooleyn kari waaye markaa he failed markaa nebi ciise ma noqon karo ama dadku uma aamini karaan inuu nebi ciise yahay halkaa maxaa ka cad dajaal wuxuu awood u helayaa in uu dadka ku qancin karo inuu wax soo nooleyn karo i don't know arrintaasi se u shaqayn doonto laakiin awooddaa waa yeelanaya adiga faysal ahaan iyo aniga wuxuu inoo tusayaa inuu hebel dilay oo kadibna uu soo nooliyay laakiin markaan diinteena usoo noqonno waxaa la yidhi nebi maxamed wuxuu yidhi qofkan ma dhiman baa la yidhi lamuna dilin ama ma soo nooleyn basically waxa waaye adaan ku dilaya faysal waxaan ogsoonnahay maanta haddaan dhinaca sayniskana ka eegno d n a da clonin in lagu sameeyo
معناها waxaa kasoo hadalnay nebi aadan in xaawo colonin lagaga sameeyey. maanta nimanku scientistku waxay heer gaadheen in adiga faysal lagu koobiyeeyo, macnaha waxaan halka soo fadhiisan karaa faysal kale oo adiga ku eg. laakiin waxaa la soo hayaa faysalkan kale ma noolaanaya, ma dhaqdhaqaaqaya. laba theory baa markaa meesha taala. one theory waxay leedahay marka qofkii cloninka lagu sameeye la kobiyeeyo, waxa ka dhex hadli doona oo qofka dhaqdhaqaajin doona jinkiisii, jinkii baa galaya, jinkii baa qofkii toosinaya markaa. marka depending on the technology da jaal isticmaali doono, taas oo welibana technologyadaasi ay de technologyad waa nuucii u dambeeyey aan ku sheegay the latest u isticmaali doona. marka cloninka waxaa laga yaabaa inuu sakan ku samaynayo oo qofkii uu cloning ku samayn karo. markaa qof waa dilayaa, waxaa lasoo kicinayaa qof DNA-diisiya oo jin baa ka dhex hadlaya. taasi waa one way of doing it. another way of doing it waxa weeye sida nebi maxamed inoo sheegay in uu dajaal awood u yeelan doono inuu yidhaahdo awowga iyo waxaan ku tusayaa aabbaha oo aabbahaa soo noolaa oo aabbahaa kuuhi aabba madaxno maad garanaysaa ha birgal caanaha halkaa yar kuu dhigay meel ma xabsataa uu ku dhacday bugta oo markaa aad tidhaahdo wallaahi waa awliye ilaahay waa nebigii ilaahay wallahi waa nebi ciise saxdi waad ka raacaysaa. laakiin waxaa la yidhi qofkan soo toosayee kula hadlaye xasuustii aabbahaale wax kuu sheegayaye waa koobigii aabbaha la socon jiray, macnaha waa kii ku sid karaa dee qariinkuna waa kan day lala socday wax kasoo samaynay in lala galo. kiibaa awood loo siinayaa inuu shakligaagii soo qaato oo dee xasuustaadii uu ka sheekeeyay dee uu ku garanayaa aabba kuleeyahay uu ku yaqaan. marka qaabka uu dajaal wax u soo noolayn karo ama teknolojiyada soo socota, haddaan su-aashiisa usoo noqdo, qaabka ay wax u soo noolayn doonto waa qaab magic ah, illusion ah, ee marnaba maaha the real one. waxayna loo isticmaali doonaa miidiyaha, teknolojiyada jirta, indhahaaga waxa inala tusi doonaa waxaan sidaa aan u arkayna inay yihiin, laakiin ma noqonayaan. waa sax, waa gartay, waayahay. waan soo gunaanadeynaa barnaamijkeenii. run ahaantii barnaamij aad u xiiso badan buu ahaa, su-aalo badan oo kale inoo yaallo, qaybta dambaan u dhigan doonaa hadduu ilaah yiraahdo. mudane simron, aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee aero tv ku xiran, qaybta youtube-kan oga xiran, iyagana aad baaga macelinaya inta kasoo falcelisay. barnaamijka xiga waxaanu kasii wadi doonaa halka iyo saameynta bini-aadanka maanta iyo shirarkan caalamiga ah ee dhacaya ee aan waxba kasoo bixin ee ama qaramada midoobay qabato ama jaamacadda carabtu xaqiiqda waxaa dhaba inay ku jiraan ragga aad sheegaysay la dirsaday ee hagaldaacinaya shir kasta. waxaan ka qayb kale kaga soo qaadan doonaa qoraalada bugaagta laga qoray sida la leeyahay culimmada qaar darsa jinka nebi sulaymaan calayhi salaam waxaa jiray leeyihiin buug aan akhriyay 27 jin oo ka mid ah kuwii uu isticmaali jiray ama uu adeegsanayay. qaybo dhan magac soomaal bay wataan, magacdooda waa magac soomaali. marka kuwaana qaybta dambaan kaga hadli doonaa deegaanadii uu deganaa ee dhulka soomaaliyeed iyo meelaha qaar ay degan yihiin baynu kaga hadli. waxaynu kaloo kaga hadli doonaa teknolojiyadan saad sheegtay casriga ah iyo sida dadka loogu maldaxaya ama yani khaasaabo salalka loogu ridaya ama indasircaadka imika socda ayaanu ka hadli doonaa qaybteena dambe hadduu ilaah yiraahdo oo dee ammaanadan sii sidno. aad baan kugu salaamaynaa mudane, maxaad kusoo gunaanadaysaa? aad iyo aad baad umahadsan tahay faysal. arrimaha insha allah waanu ka wada hadli doonaa, macnaha basically adduunka imika waxaa ka socday waa illusion, waa macnaha awal sixirku waa koobna. macnaha waxaan ka sheekeynaynaa dadka badankooda sixir marka la yidhaahdo waxay u yaqaanaan ama ma garanaysaa qof yar waashe bay u yaqaanaan oo maryaha dhigtay. that is the sixir you know moogtahay, laakiin maaha. waxaan ka sheekeynaynaa waxa waaye sixir
in grand scale ah oo caalamka dhan ah waa sida nimanka covid ko kale waxaad odhan kartaa from halkan ilaa halkee marka laba mitir la wada kala durko ee ma garanaysa face mask la xidha waa sixir waa magic ma fahantay macnaha sida tartiibta isku raacday waa magic baad odhanaysaa ee cidiidaysaba aanad u arkayn ma fahantay marka shirarkii aynu ka hadalnayna badanka maaha muhiimaddu inay xagaldaaciyaan oo keliya laakiin sometimes and most of the time waxa weeye inay actual shirka wax ka soo saaraan midhaha ka soo baxayna uu yahay mid bini-aadanka lagu kontrolaya moogta oo essentially marka la eego ruuxda bini-aadanka aanan dan u ahayn marka insha allahu tacaala waxaan jecelahay inaan sii wadno aynu marka dambe aynu keenno marka why aan waxaan uga hadlaynaa taasaa muhiim moogtahay inshaallah way ay muhiim u tahay masheeke macaanba oo saasaan unbaan uga sheekaysanaynaa mise waxaa jira wax kale way inshaallah qayb dambe aan dhigan doonaa aad baad umahadsan tahay inta ayaan barnaamijkeennay ee soo jira iyo suuyaal aan ku soo gunaanadaynaa qaybtiisi afaraad maantana mar kale marti inoogu ahaa mudane samarlo rablo xasan oo ah soo saaraha barnaamijka loo yaqaano aakhiru zamaan ama gunaanadka adduunka ama gabagabada dunida mar kale waxaan ku leenahay